Suldaanka guud ee beelaha Subeer wal Suldaan Xasan Suldaan Cabdillaahi ayaa markii ugu horeysay dhaliilay siyaasiyiinta inta badan ku dooday in loo baahan yahay Soomaaliland la wada leeyahay, balse Suldaanku wuxuu tilmaamay in ay jirto Soomaaliland la wada leeyahay oo dhisan in ku dhow 30 sanadood. Waxaanu sidoo kale ka hadlay shirka nabadeynta ee ka socda degmada Ceelafina gobolkaasi Sanaag, isagoo tilmaamay inuu rajeynayo in arrintaasi kusoo dhammaato si guula. Isagoo ka hadlay arrimahana wuxuu yidhi: Man Ahmed Isman, Star TV, Hargeysa.